هذا اللي يروح كورة هلك نقيد من أيام أيام كلمتك عورني أنت عاد يا أدم روح ماهي عنو سي شخص يا إن كورة ما تلقوا يلاحظوا هلك نقنك تو وشيل قرن كان كل عيو كمية سركار إذا ما جابوا ها أنك داير تين غير يا ريت يا ريت يا ريت بوها ورنتي سافر يا طبعا عشان تبادل ما لنتي اسنا ونلقى صوكا شيء رجي عن كوكول اني اوب بوها ايام دوين نروح المقلى يا يوكلا بايش صول دكتور دوبل كبوه ولا تقدر دكتور ايه كسناك دكتا دن معنى له لا تعتابا كرو هبل يهبل يهبل لورا كرا ما يمنينا حتى قرية اما كيبي يهر با دك يوسو ريه تاقي حمين كسومالي لان كان دعايب يكم بيتاين دك كي قبر كسول كيين دك كي دولة دا سوماليات اللي يسكو أورنجري دك كي أقوم متكسنا ee taariikhda lixdankeenina lahaa ayay ka mid ahaayeen dadkii xilliga halganka lagu jiray yimi iyo dadkii maalintii ay bilaabantay yimi dadkaas ka mid ahaa bal dadkii bilaabay ee maxamed sheekh barre ka tagay ee SNM ta u horreeyay ee yimi ee maxaan ku raadahay ilaa iyo Saudi Arabia tagay garaad cali garaad taamac garaad cali ba ka mid ah afartii wasiir ee u horeeyay ee Soomaaliland dawladda Ingiriiska la wareegay baa Maxamed Cabdullaah ka mid ah ninkii saxraan loo jiray ee biisayadii ugu horeeyay ee dalka ka mid ahaa ee ay ka wada midka ahaayeen Cabdiraxmaan Axmed Cali ee madaxweynahaani ugu horeeyay ee uu ka mid ahaa Cismaan Axmed barasaabkii ugu horeeyay Ingiriiska xurriyadii nagala wareegay garaad Cabdiqani oo garaad Cali walaalkii baa ka mid ahaa waxa yimaadeen dannood ADAP waxa yimaadeen Baligoodle ilaa marka laga yimaado waa runtiisa koore markaasaanu isugu nimi og dhammaan garaadadii dhammaan saraakiishii dhammaan mutacallimiintii dhammaan aqoonyahankii haweenkii gobolka suul joogay wax allaaliya wixiiba halkaasaan isugu nimid qodobadii ugu horreeyay qaraaradii ugu horreeyay nabad ayay ahaayeen qorow reer sool qura gef lagama gelin qarankan Soomaaliland baa gef laga galay oo annaka nalaga galay yaa laga maqan adigana reer sool baa gef laga galay xaalad laga siin maayo laakiin adiga iyo dadka kaleba waxaan u sheegayaa cidda ku tiri maalin Soomaaliland awrumay soo dhaamin meel allaaliya meeshay soo martay rafaadkay soo martay rabagubyaday soo martay dhibtay soo martay maalin meelumay soo marin markhaati waxaan ka ahay buddhiga nabadgelyada dowladnimada wada noolaanshaha qarannimada dadkii buddhigay ee arrintaa ka hadlay raggaad maalintaa ka mid ahay ee garaadadu ka mid ahaayeen ee garaad Cabdiqani ka midka ahaa ee garaad Saleebaan ka midka ahaa ee Faad Aadan Cabdi ka midka ahaa ee Amiirkii ka midka ahaa ee Oday Axmed Hoorif ka midka ahaa ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo raggii faraha badnaa ay ka midka ahaayeen aanu maalintaa oog isugu idinku nimi mujaahidkii halgamaagii 10kii Diisembar 1906kii inqilaabkii ugu horreeyay dhigay Xasan Kayd Xasan Cabdulla Waranwal aanu maalintaa wada soconnay Cismaan Saylic iyo wasiirka khaarajka inoo ahaa safiir ahaan jiray iyo raggii faraha badnaa ayaa kow ka ahayd in maanta aasaasida aynu ku fadhin ay ka mid ahayd waxay iska noqotaa mararka qaarkii
dararka qaabku waxa aad uga xumaadaa horta loo ogaadaa dad iyo reer Soomaaliland lixdankii taariikh la'aan baynu ku lunnay haddaa taariikhdiina maanta lumisaanna mar labaad iyo mar shanaad iyo mar tobnaad waa lumaysaan taariikhda yaan la lumin waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah booramaa lagu shiray waxaan u malaynayaa 720-800 tiro ku dhowbay ahayn dadka ergadahaya timid dadka codeeya axdi qarameedkii hore iyo ka codeeyaan 450 bay ahaayeen dadkii acyaantii Soomaaliland oo dhan bay ahaayeen dowlad qurihi fadal sankore inama siinin kii burcana inama siinin maalintii markii la tegayay ayaa dadkii reer Boorame waxaa la yidhi dadkii maxaan ku dhahday xoolihii baxay waxba la is weydiiyey dee rag la yaab la baa joogayo xaaji Abibakar iyo raggii rag ahaayo dadkii baa loo yidhi waxa lagu yidhi martidiina waxaa lagu yidhi nabadgelyaha Soomaaliland dariiqyadaasay ayay ku soo gashay dadkii nooca u soo galayna in imika lacan sharafeeyo oo hadda la yareer meelaha laga yidhaahdo na maaha laakiin da waxaan idin leeyahay koorow xisbigii soo halgamay ee sanadkii ku tirtay dee kulmi waxba idin ma odhan dee minaan idin garanaynina hadduu wax idinku idhaahdana raalli ba ahaanaysaan annaguna raalli baan ahaanaynaa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.